wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa amarro culus ku soo rogtay hoteelada kala duwan ee dalka ee lagu qabtay xafladaha, taasoo la xidhiidhay in aanay xafladahaasi ka dambeyn karin 12:50 ee habeenimo. Taasina waxa warbaahinta u sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye. waxaan uu sheegaynaa ummadda ama madaxweynaha in waqtiga lagu caweynayo ama xafladaha lagu qabanayo caweyska waa la caweyn karaa, waa la fadhii karaa, hase yeeshee xafladaha iyo munaasabadaha lagu qabanaya aanay ka dambaynin 12:50 ama 12:10 waxaan u sheegaynaa caweyska la caweynayo, hudheelada lagu caweynayo inay mamnuuc ka tahay in lagu arko khamro, xashiishad, shiishad iyo wixii kale ee lamidi aan midna lagu arag. Waxaa la farayaa dhammaanba ciidanka boliiska inay hawsha iyadaa laga bilaabo caawa oo ay taariikhdu tahay 12:11 ay gutaan waajibkooda. Wasiir ku-xigeenka wuxuu sheegay inay digniin kama dambeysa u dirayaan dhallinyarada kooxaha kooxaha isku laaya ee magaalooyinka Soomaaliland. Isagoo arrimahaas ka hadlayna wuxuu yidhi, reer Soomaaliland ee jooga ubadkoogii suuqa mashaakilka ka geysanaya waxaan leenahay ubadkiina qabsada, ilaaliya, la socda waxay ku maqan yihiin. Waxaan uga digaynaa dhallinyarta faashiska iyo waxyaabaha kale foosh xun la isku haystay, isku dilaya, inaan loo adkaysan doonin hadda kadib inay magaalooyinka nabadgelyadooda dadka muxuuha nabadda ku seexanaya, nabadda jidadka ku maraya walaalahooda inaanay wax dhibaata u geysan. Waxaanu idinka baryaynaa oonu idinka codsanaynaa ubadkaygii baa tihiin inaad ilaalisaan akhlaaqiyaadkiina, ayaanu idinka fadhinaa. Haddii ay baryadaasi iyo adeerayaal aabayaashaasi idin deeq weydo, tallaabo adag baan qaadi doonaa. Ka galbeed wixigeenu soo qabanno bari guntii baan u geyn doonaa. Ka rabshad ka sameeya barina galbeed baan u geyn doonaa. Ha ogsoonaadaanta. Waxaan uga digayaa dhallinyarta la doonayo mustaqbalkoogii in la dhiso, dadnimadoodii in la dhiso, dalka loo dhiso, mustaqbal loo horseedo ee iyagu istilayeen aanaan u adkaysanayn, aanaan kana aqbalayn, taasna fariin baan uga dhigaynaa. Mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne ayaa tilmaamay hoteelada amarkaasi qaadan waaya ee caasimadda Hargeysa inay kala noqon doonaan ruqsadda. Isagoo arrintaas ka hadlayna wuxuu yidhi, haddaba hudheelka ama meheradda xafladaha run ahaantii iyo meheradaha sidaa samaynaya ee dhaafaya waxaa loo sheegayaa inaan sharciga waafaqsanayn ama amirtaasoo dowladda hoose iyo booliskaba wasaaradda arrimaha gudaha ay siisay. Waxa ay dowladda hoosena kala noqon doontaa liisanka meheradeed. Hudheelka u hoggaansami waaya waxaa lagala noqonayaa liisanka meheradeed ama ogolaanshiyaha albaabfurka meheradeed, waayo halkaa waxaa ku jirta nabadgelyadii, waxaa ku jirta gawaadhida ka soo baxda iyo dhallinyarada ka soo baxda runtii nabadgelyadoodii. Anigoon waxba hadalka badinihin, waxaan halkan ka cadeynayaa in saacadda dambe soo jeedkeedu uu dhibaato yahay. Waa markii ugu horreysay ee xukuumadda Soomaaliland amarro noocan ku soo rogtay hoteelada kala duwan ee dalka, sidoo kalena ka digtay in lagu isticmaalo shiishada iyo mukhaadaraadka kala duwan. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.